بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. حسب جوهر الرئي قدوميها إرجوين كأو وحن كل سلام يا سلام تيسلام كا كل وقت جا سكورة يا وحن شعلة هلكن إن كلمة كوبان أو مهناق ومقصود شديو مرت شرف تايا إرجوين كا كلام مدي تلك جودي سيا دافع عالمك رنتي وحن كفر حسنة ما تينا هلكن رتينا تجنادو أو مانوين أو تاريخ حسب قر مدونتو بهل ده من أيك قال دونتو سياسة سومالان أنا جوكو الله يعفك دنيا رضي حسب جوضني أو حسب جدنيا رضي يولي بس كهين تطلق هي تذكر وعن جعل هاي إن أنا جم هذا علم إرجوين كقيمة بدن له قروح تشير كم ويا ري دافع عالم كا هي تلك جديد سبع مدن يالي مروين وحاتين تذكر ما أنت لقى ربوين هي تلك نسبة الموقدة كم كسميان وحاتين إرجوين كلاقة فرديو إن هي تدي بدأ وتعان وهاي رميان وح الشعب كسومال لان كده حكوا حيا أوه إن أنا طال كان أقل من هلكو ما أنت تاعني وحن ما أنت قعنتي نكشرة إن أتجاه عصبة جديسان سياسة طال كانوا ضابورتان والدنيات يلا حش علاه كوسافسن هو جاك هطالك ما أنت وحن الله صعنا دمانتين بع إن وحالات طالك كوسقين يعي أي تهاي هلك يجوه سيسي أنت يا سومال لان كشرتي وحن كلنا نقول أي حالات الدنيات سومال لان كشرته هلك أي تهاي كواسو وباهن مستقبل إن لا أبوره أو لقى ساره رجع حمدا كهاي ستتل كودا أيو حصو برتين ما أنت عفر سنة كدب وحينو كبرن كرنا حكومة دادة جوكتا يحس بجيدة با إن مستقبل كيدا نيرد أي قد مدو كردين أو مقعودي مقع عدن يرد أي كو سميستين سنادوق أي هيدا عالم كو حقيقة قاطان يقو أجيب عدكارة كو دعيسا وحينو أغنى هاي إنو سنة كي سدحاد uu jirsaday sanduuqa dhalinyarada hormarinta dhalinyarada oo madaxweynuhu u digreeyto ku soo saaray isagoo ku aasaasay xeer madaxweyne waxaan la garanay in miisaaniyada sanad walba dhalinyarada loogu daro oo $200,000 cida ay ku dhacdo saddex sano jirsatay sanduuqaasi wuxuu u baahan yahay inaynu dhalinyartu xisaabtanto inay daba gasho xukuumadan iyo magaca lagu qaadanayo iyo magacooga lagu qaadanayo lacag gaar ah dhalinyaradu waa rajada kaliya ee dalkani leeyahay xisbigana xisbi ahaan waxaan aaminsanahay inay door muhiim ka qaataan hoggaaminta xisbiga oo waxa kugu tusaala in xisbiga wadani 77% xogayaasha iyo madaxda sareba ay dhalinyar yihiin waxaanu isla qirsanahay in dhalinyaradu ay gacmaha in dhalinyaradu gacmaha isqabsadaan si ay wax bedel ugu sameeyaan dalkan xisbiga wadani waxa ka go'an inuu dalkan helo aqoonsi buuxa iyadoo loo marayo dhalinyarada waxbaratay ay ku kala sugan caalamka ee ay xukuumadda iyo xisbiga talada haysa ay ka faa'iideysan waayeen xisbigu waxa uu ku tartamayaa in laga faa'iideysto cilmiga iyo aqoonta dhalinyarada caalamka ino joogta insha Allah ta'ala marka uu xisbiga guuleystana waxaynu ka saari doonaa qalbi jabka iyo niyad xumid ay ka qaadeen xukuumadda talada haysa ee dalkaba haddii aanu ku noqono taariikhaha dhalinyarada caalamka 1.8 bilyan baa lagu qiyaasaa dhalinyarada caalamka inay yihiin wadanka ugu horumarsan xagga dhalinyaradana waxaa lagu qiyaasaa inuu wadanka Singapore yahay sababaha ugu muhiimsan ay ku gaareen waxa weeye inuu ka faa'iideysay dhalinyarada aqligoogii iyo cilmigoogii inuu ka faa'iideysay waxaan rajaynayaa xisbiga wadani marka uu talada dalka yimaadana inuu sidaa iyo sileeg sidii uu Shaamac Shabeel sheegay inuu Singapore ta Afrika aynu noqon doono insha Allah ta'ala oo Singapore weyn ognow Soomaaliland ba ka weyn oo ka aqoonsiga qaadatay markii 60-kii waxaan u baahanahay in Singapore iyo dalka caalamka wala tartano haddaba xisbi ahaan waxaan aaminsanahay marka laga yimaado qorshayaasha mustaqbalka xisbiga uu diyaariyo dhalinyarada oo xisbigu u dhisan yahay inay tusaale cad kugu tahay marka laga yimaado qorshaha inay tusaale cad kugu tahay dhalinyarada xisbiga ka muuqata xisbiga wadani dhalinyaradu waxay ka hayaan xilalka ugu muhiimsan marka loo eego xisbiyada dalka waa xisbiga qura ee hanaankiisa laga dheehan karo dhalinyaro sidoo kale xisbiga wadani waa xisbiga isku haya dhalinyarada reer Soomaaliland waxa uu xisbiga wadani ku tartamayaa inuu xaqabtiro hiilka iyo hayaanka dalkan loogu jiro xisbigu waxa uu ka dhareegsan yahay xaaladda dhabta ah ee ay iminka ku sugan yihiin dhalinyarada reer Soomaaliland oo ah waxbarashadii oo liidata caafimaadkii oo liita
in maanta 4 sano kadib sidaa xildhibaan ku sheegay maanta magaalada Hargeysa ay dameero u dhaamiyaan waxay ku tusaysaa rajaxumada xisbiga laga qabo xisbiga wadani waxa uu qorshe cad kaleeyay xakamaynta dhalinyarada taariibaysa waxa uu insha Allah ta'ala marka uu talada qabto yareyn doonaa dhalinyarada sanad walba inaga taariibtay gunti iyo gabagabadi waxaan halkan mar labaad ugu hambalyeynayaa shirweynaha labaad ee xisbiga oo si qurux badan maanta inoogu bilaabmay waxaana waliba si gaar ah ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo ku suntan inuu taariikh cusub ku keeno ama ka dhaliyo Soomaaliland kana dhigi doono insha Allah ta'ala maalmaha soo socda mudane gudoomiye ahna musharax madaxweyne waxaad ku niyasamataa in dhalinyaradu hareertaada joogtay in dhalinyaradu hareertaada joogtay ay joogi doonto wadiga ilaa ay dalkan ku gaarsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan waxaan ogaataa in dhalinyaradu ay ka xamaasad iyo xiiq badan yihiin sidii ay hore ahaan jireen waxa kaliya ay ku degayaan waxa weeye inay kursiga talada dalka isbeddel laga dhaliyo aad iyo aad baa maasantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh